انا سو قرتها ولا المدحينه وانا عزومي حقون وليهي انو عزومي اللي ما نذكر سو جيدة استيت كا دولة قبل جبلان وانا سو دوينينا وانا اجيبنا انا انتقنو هدانا لا عزوميني هدي لنا عزوم اللي بضبا ديقان دور الشدين وجبلان مركز صفاق وخصبنا انا انتقنو حالدا كجرتان عن لقيب سنو مركا ورقادا دولة قبل جبلان كسو بحدي حفيز كامدح بينها رونتي اللي عنده جبلان بغول كيبا بغول اي سود وين ايان عزوما داسنا سيوان اكسن ايان واجيب نوانا كقيب قرينا ان شاء الله واقر طيب محال اللي دين كلي يري ارت ديغان كوا ديغان كيني طبعا هاد دال كوا دوكت هاي وحو كجرا مرحلة دور شي كجران استيديا دا مدحلات كوا دور نوار دماضي مركا وحا nololayay waxa waaye dabcan waa wada tashi ka hor dhimeeyno xagga markii aan tagno ayaan warbixin waafiya ka dhiibi doonaa insha Allah ta'ala dad badan ayaa isweydiinaya iyadoo xaaladda siyaasadu ay sii kareyso madaxweyne Axmed Madobana uu dhawaan isaga baxay shirkii golaha wada tashiga qaran markii arrimaha masiiriga la isku fahmi waayay in xaligan shir ka dhacay Kismaayo la idin kula yeero xaaladda sida ay noqon karto inay ka sii dari karto mise inay ka soo reyn karto marka waa maxay fikirkaada siyaasi xaaladaha isdhex jiraya shirka wada tashiga qaran oo looma dhameyn istediya ka maqnaa wad ogtahay dalka waa federaal hargeysa hore u maqnayd ee maamulka Soomaaliland Puntland ayaa hore u maqnayd Jubbaland ka bixitaan ka ay ka baxdayna waxay u aragtay xal dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen dowladis iyo geedi wanaagsan maalin baheer ayaa la soo marayay waxa yarkoon haysanayaan lagu kala tagin ee dadka maqan la keenay loo joojin maayo intaas ayay ahayd Jubbaland marka ayadoo fiirinaysa masaliixda umada Soomaaliyeed ayaa waxay go'aansatay inay dadka Soomaaliyeed u heeliso garab istaagto annagana wal soo dhaweeyna fikirkaas u yiritaanka xildhibaanada ka soo jeeda isteedka Jubbaland inay wada tashi u tagaan waxaa laga yaabaa xalka Soomaaliya inay qayb ka noqdaan annagu cidna dulmi kuma taageerayno dowladda federaalka annaga ayaa ka mid ah haddii ay kala qaybinta umadda Soomaaliyeed ay hormuud u noqoto annaga kuma raacayno waana diideynaa waana ka hor imaanaynaa waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maslaxadooda iyo dantooda laga shaqeeyo waxaad ogtahay dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku jiraa marxalad doorasho doorashadu say u qabsoomi lahayd sidaan u garab istaagi lahayn sidaan goobjoog ugu noqon lahayn ayaan dabcan ka qayb gali doonaa goobjoogna u noqon doonaa waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud nin oday ah ayaa tahay walaalow Soomaalida waxay ku dhaanta waa la waayay anaa iri iyo anaa idiin og halka ayna dhigtay waa garanaynaa waddadaas meesha ay ku dhamaanaysa waa naqaanaa horey aan ugu dignay maantana waa ka digaynaa war wax bixi laga tanaasuli doono maanta yaana Soomaali lagu kala geynin ayaan leenahay taladeena waa taas tegitaanka Jubbaland waxaan rajaynayaa wax wanaagsan oo Soomaalidan u ah madaxweynaha isteedka iyo xildhibaanada ka soo jeeda halkaas inay isla gaari doonaan wax khayr qaba oo Soomaali ay ku faraxda ayaa nagala filaya insha Allahu ta'ala wax Soomaali dhibaato ku ah marna Jubbaland hormuud kama noqonayso waayahay waxaa jirta maalintii shalay kulan ka dhacay gudaha Muqdisho oo u dhaxeeyay xildhibaanada labada gole ee dowladda aqalka sare iyo golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xildhibaanka kulankaasi qayb ayaa ka ahayd maba ogiba kulan dhacay oo ra'iisul wasaaraha uu qayb ka ahaa waxaan ogahay xildhibaanada Jubbaland shalay inay qado isugu tageen darraad ay soo saareen warmurtiyeed ay ku taageerayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland halkaas ayay shalay ku qadeeyeen in la taageero la garab istaago dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ahaa kulankaas qadada laakiin aan kulan ra'iisul wasaaraha uu ka soo qayb galay oo xildhibaanada Jubbaland ay sameysteen warkama hayo marka
رئيس الوزراء كل كيران جارك موسى نقيب قالين ما يا مو يعني رئيس الوزراء ما ما يكونون كجارك رئيس الوزراء كما قيب قال واي هاي وحر انا نقول ديو حكومه الفدرالكا يجب لان ارمها الدور شوينكا هير قرن اي هيد وحا شركه مدحوين احمد مدو وكغبحي marka tan doorashada jublan u gaar kara dabcan dawladda federaalku waxay doonaysay codii qof inay qayb ka noqoto ma waxa jira dhibaato jublan ay si gaar kaga toonaysa dawladda federaalka oo idin soo gaartay ka xalban ahaan walaal waa maasan tahay qof iyo cod wadankan oo hadda meel ay ka dhacayso anagu ma jeedno qof iyo cod qof ka soo Soomaaliya raba waxaas waa iska riyey maalmeed waaye hadii doorasho qof iyo cod la qabanayo kuwa hadda la jooga u qabto حسن شيخ سجل لجرب ربك وهذا اللي جوجن وقبته موقت أوح قيال إن لجشك يا ضدك شعبك الصومالي لا يندسر عادي هي سحمة مقدش يسكد عينن استديلا يسكد عكرين سيدا ده بوحي صورة قال سياسة ده بوحي صورة قال على لجشك إياه قف كربيتان كيس يهودي سبنتا إنه إسكت ده بس على وح معنا يسمعين سامجرتو تاس وحي كين يساهم علاط يفيدنه iyo dibaatay Soomaaliyeena isii kala tagtaayay horseedaysa marka waa ka digaynaa madaxda federaalka ugu horeeya madaxweynaha waxaan rajaynayaa amirka inuu u soo noqdo waayahay hadii ay dhacdo in dawladda idinkoor istaagto ka bixitaanka garoonka Muqdisho ee safaradeena Kismaayo maxaa idin qorsheysan adda sabab ay noo horistaagto ma jirtaba waxay ka mid tahay Jubaland dawladda xubnaha dawlad goboleedyada xubnaha ka dawladda federaalka ay ka mid tahay anagu wadan ajnabi uma socono anagu Kismaayo laga soo doortay Kismaayo waa caasimadda ku meel gaarka ah Jubaland marka sabab ay noo horistaagto maba garanayo marka warkaas waxaan isleeyahay xilbanaada Jubaland laga horistaagaya iyo waxa hadda meelaha laga taagan yahay xilliga ay dhacday ayaan ka jawaabeynaa laakiin inay dhacayso ma filayo maxaa ku talinaysaa ugu dambeyn ugu dambeyn waxaan ku talinayaa wardalkaanu waa dowlad goboleedyo hana qaaday waa lagu soo caanamaalay waana fiican tahay oo bahashu meel fiican ayay joogtaa dowladnimada ayaana lagu ciyaarin wada shalay qatar dalka uu ku galay maanta ayaana loo horseedin Soomaaliya waa wada hubaysan tahay qabaa'il koodan waa hubaysan yahay maanta waad ogtahay dagaalo sokeeyo oo tiro badan oo waddanka ka socda madaxweynaha waxaa laga rabaa door shariif ah oo nabadoonima inuu qaato asaga laga rabaa Puntland inuu doono asaga laga rabaa Jubaland inuu raadiyo oo waxay tabanayso oo ka hadashay inuu mataqaana dhageysto asaga laga rabaa madaxweynaha waddanka asaga ayaa mas'uul ka ah doorasho doorasho qof iyo cod ah qof kasta oo Soomaali ah oo aanan rabin shacabka Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan qof kasta oo Soomaali waa soo dhaweynaya waa rabaa waddanka maanta wad ogtahay oo argagixis haysata qayb badan oo ka mid ah oo dalkeena dhibaato weyn u geysatay waxay ahayd in la aado oo laga shaqeeyo in nimanka argagixisada waddanka laga xurayo marka aniga waxaan qabaa madaxweynaha asaga shalay wuxuu lahaa qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed ka cararay haddaad aragtid madaxda ayaa qaldan madaxweynaha wixii uu shalay soo maray casharka ka barto dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maanta oday nabadoon ay u baahan yihiin ana idin ogi ana iri wax macno ay sameynaysa male marka taladeeda waxa waaye war maamul goboleedyada la leeyahay sanada idin ku daray oo sharuucda waddanka dastuurka iyo xeerarka dalka meel ay kaga qoranta aanan jirin oo sharci darrada ku jooga madaxweynaha kuma dari karo sanad asagu ma siin karo xuquuq umadda Soomaaliyeed ay leedahay qof shakhsi ama qaadan karo war waddan sharci darra maanta dad furto adiga ayay biri kugu imaanaysaa isteedidan waqtigooda dhammaaday oo markii labaad la leeyahay hal sano la idin ku daray war doorashadooda ha galaan qof kasta wixii ugu soo baxa halka ha imaansado aniga marka taladeeda guud waxa waaye madaxweynuhu wixii shalay xasuuso waaqaca u soo laabo dalanteedka yuusan ku indhatirin waddada maanta aad ku socoto meeshii ku dhamaanaysa
qofka soo Soomaali waa ogyahay wixii wanaaga waa kaala shaqeynayna waana kaala soo shaqeynayna labada sano ee barkii la joogay baarlamaankan waa baarlamaanka ugu sharuucda ansixinta badnaa asagoo u turaya wadanka marka wixii wanaaga waa lagaala shaqeynayaa laakiin wax umada aad ku kala geeyneysu annagu kaala shaqeyn mayno waana kaaga hor imaanayna sad bursi iyo rabitaan shakhsi wadankan wax meesha dhigay marka anigu taladayda intaas ayaan ku soo koobayaa wadankan wada jirkiisa iyo wada socoshadiisa ayaa umada Soomaaliyeed xal u ah taas annaga markasta waayahay laakiin marka madaxweynaha sida leedahay waa tii uu tagay maalintii sabtida kulankii xildhibaanada oo codsigiisii loo aqbalay marka codkii aqlibada xildhibaanada hadii uu haysto madaxweynaha iyo digniintaadan sidee bay isku waafaqaysaa xildhibaanaha waxba kama jiraan wax cod aqlabiyad la yiraahdo ma jiraan dib markaa u dhageysatid cajalada guddoomiyaha uu ku ansixiyey waxaan sakanna dhammayn ayuu leeyahay 180 codaysay iyo 170 codaysay iyo gacmaha la taagayay istaagaas la istaagaya waan naqaanaa baarlamaanka 10 ka mid ahayn xilligii maxamed cabdullaahi farmaajo uu baarlamaanka yimid ee uu yiri 2 sano extension hal la isiiyo ee xildhibaanada oo dhan gacanta ay u taageen waxba kagama duwana midaano waxaas waxba tari maayaane dalkan xal siyaasadeed u baahan yahay xildhibaan gacantaaga wax macno soo kordhinaya ma jirto hadalkaada maxaa ku saxraysaa canalog hadalkayga waxaan ku soo xirayaa ummadda Soomaaliyeed inay isla socoto wada jirto madaxweynaha door shariif uu qaato dadka Soomaaliyeed uu isku wado wixii shalay la soo maray uu dib u xasuusto ayaa anaga u baahanahay dowlad goboleedyada waqtigooda uu dhamaaday inay doorashadooda inay qabsadaan oo madaxweynaha jeebkan uu kala soo baxayo buug uu leeyahay anaga sanad idinku darayna waa sharci darre war sharci darre wadanka horseedin waa mid adiga biri kugu soo laabanaysa sideedaba wax sharci darre aad lagu sameeyo adiguna bay biri kugu soo laabanaysa anagu taasan ka digeynaa xaqan markasta garab taagan oo u heelinaynaa shakhsi gaar ah u jecelnahay anagu ma jiro u jecelnahay anagu ma jiro abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada